halkani waa City FM oo aad naga dhageysanaysaan 89 MHz jawreena waaxigeeda oolinkana waa cityfmsomali.com. kusoo dhawaada saaxiibyaal, waa maalinnimo sabti ah, taariikhna ay tilmaamaysaa 12 December sanadka 2020. qodobada warka saaxiib Soomaaliya ku dhigaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya: wasiir hore oo ka tirsan Hirshabeelle oo baaq u diray madaxda maamulka Hirshabeelle; wasaaradda caafimaadka dowlad dhexe iyo Hirshabeelle oo tababar u furay haween ka kooban 50 hablood; wasaaradda haweenka Galmudug oo kulan ku soo gabagabeysay magaalada Dhuusamareeb; Galmudug oo sheegtay in ayax fara badan uu ku hayo deegaanadeeda. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka. Haasi ahaatee warka caalamka iyo Cumar Guu. Adoo maasantay daacad, waxaa weli muran xoogan oo siyaasadeed uu ka taagan yahay maamulka Hirshabeelle oo dhabaan loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Waxaa muranku uu cirka isku sii shareerayaa marba marka kasii dambeysa, kadib markii saraakiil hubeysan oo qaab maleeshiyaad ah oo hubeysan ay markaasi ka soo horjeesteen maamulka cusub ee markaasi loo dhisay maamulka Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa kulamo kala duwan waxa uu duleedka magaalada Beledweyne kula qaadanayaa saraakiisha maleeshiyaadka ee Hirshabeelle ka soo horjeeda, kuwaasi oo qaarkood uu hogaaminayo jeneraal lagu magacaabo Xuud. Kulamadan ayaa waxaa loogu xoojinayaa sidii looga hortagi lahaa in mar kale uu dagaal halkaasi ka qarxo, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka socdeen kulamo xal loogu raadinayo dadkan ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin isugu jira madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, golaha wasiirada qaar ka tirsan, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Soo dhaweynta ayaa waxaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane sidoo kale ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Saciid Cabdullaahi Dane iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay si wada jira warbaahinta ula hadleen kadib markii halkaasi soo dhaweynta loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha, iyagoona sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo masiiri ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, sida uu ku sheegay barta uu ka isticmaalo baraha bulshada. Waxaan maanta kulan qaday sharaf ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Khayre ayaa sidaasi ku daabacay bartiisa Facebook-ga. Waxa uu intaasi ugu dambeyn, dowladda Mareykanka ayaa ansixisay adeega tallaalka ee looga hortagayo cudurka COVID-19 kadib markii saraakiisha caafimaadka Mareykanka ay ka soo horjeesteen in ay muhiim u tahay in la helo tallaal. Dadka ku sugan Mareykanka oo uu saameeyey cudurka COVID-19 ayaa lagu wadaa in ay bilaabaan qorshihiisa tallaalka. Hay-adda cuntada iyo daawooyinka ee Mareykanka ee loo yaqaano FDA ayaa shaacisay tallaalkan, iyagoona sheegay in laga bilaabi doono qaybo ka mid ah waddanka Mareykanka. Gudaana saaxiibyaal, weygeyntaas wararkii caalamka aan dibadda kugu celiyo daacad iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya. Fahsanid Cumar Guux, aan ku bilaawna. Wasiir hore oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxa uu baaq u diray madaxa cusub ee maamulka Hirshabeellada. Warraarinka ku saabsan Sikiriye Cusmaan Sikilof ayaa si aan baqadeen. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Cabdullaahi Bashiir, ayaa baaq u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaabe Xuseen. Wasiirka ayaa sheegay in inta uu ka yaqaano uu ahaa mid wanaagsan iyo wax isku sheegid loogu bartay, uuna rajaynayo in uu noqdo nabadoonka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay: muddo ayaan soo wada shaqaynay oo laba sano, sanad iyo maxaa la yiraahdaa laba bilood ah ayaan soo wada shaqaynay aniga iyo asiga. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa mudane Cali Guudlaabe, xaqiiqdii waa nin nabadoona inta aniga aan ka aqaano. Dadka qaar fisiraad kale ay u haystaan, laakiin aniga si dhibli ayaan u dhexgalay, si hoos ayaan u dhexgalay, si hoos ayaan la shaqeeyey. Waxaa moodaa inuu yahay nin nabadoon ah, dhageysi badan,
waxaa la yiraahdaa jecelna inuu horumariyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta aan la soo shaqeeyey madaxweyne asiga ka wanaagsan inta aan la soo shaqeeyey ma soo marin xaqiiqadii marka laga hadlayo. Haddana waxaan leeyahay Hirshabeelle waxay heshay fursad, fursadaasoo ah in ay heshay ninkii nabadoonka ahaa, xog ogaalkana u ahaa, lana joogay baahiyihii iyo dhibaatooyinkii dhacayay goobjooga ka ahaa. Haddii ay ahaan lahayd fatahaado, haddii ay ahaan lahayd awaaro, haddii ay ahaan lahayd dhibaato, wax waliba oo dulqaad ah oo dadkani gobolka Shabeellaha dhexe ku nool iyo guud ahaan Hirshabeellaba goobjoog ayuu ka ahaa, hal meel ma ka aadin. Marka waxaan dhihi karaa Hirshabeelle hadda fursad ayay u heshay ninkii maxaa la yiraahdaa xog ogaalkaas u ahaa in laga faa'iidaysto. Ayaan ugu baaqayaa shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa nin nabadoona, waa nin waaye arag ah, waa nin xog ogaala, waa nin maxaa la yiraahdaa maanta haddii aad u tagtid ku dhagaysanayo talooyinka wanaagsanna qaato way, ma aha nin maxaa la yiraahdaa isla weyn oo inta aan ku ogahay ma arkin aniga asigoo cidna iska faquuqayo ama cidna dhahaya la ii soo deynin ma arkin. Waa laga yaabaa in bannaanka intuu gudaha uu ku jiro ama qaabilaad uu hayo in bannaanka wax un laga sheegsheego ama dadka maxaa la yiraahdaa brotokoolkii wax jooga inay wax un ay ka dhacdhacaan waa laga yaabaa, laakiin asiga xog ogaal inuusan u ahayn. Laakiin maalinta u gasho oo gudaha ugu gasho ama aad u tagto ama uu ku ballansado ama aad u yeerato nin horta taleefanka xataa kugu dhagaysta ma aha. Cid kasta oo soo wacda wuu ka qabtaa taleefanka, haddii uu mashquulsan yahayna xataa wuu soo dabagalaa inta aniga aan ogahay. Marka shacabku waxaan leeyahay fursad ayaad hesheen oo maanta lagu tallaabsa karo, xog ogaalkii ayaad hesheen, nabadoonkii ayaad hesheen. Shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle shacabka ku nool waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Zakariya Cusmaan Cabdi, raadiyaha ee telefishinka City, Jowhar. Wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe iyo tan maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaad tababar u furay 50 hablood cumar guux ayaa sii dheeraynaya. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay imtixaan ka furtay degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan. Imtixaankaas oo ay ka qayb galayaan ku dhawaad 50 habeen oo ka tirsan degmada Buuleburte ee gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan oo ka qayb galay imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in 50 habeen looga baahan yahay kaliya inay ka soo baxaan 15 ka mid ah kuwaasi oo ku soo bixi doona aqoontooda. Waxaana uu sheegay in 50 habeenka ah ee tababarka loo furay 15 ka midka ah ee soo bixi doona ay ku kalsooni qabaan aqoontooda, halka kuwa harayna sidaasi oo kale iyagana kalsooni ay muujiyaan isagoona imtixaanka furay. Si loo horumari lahay caafimaadka degmada Buuleburte qayb ka mid ah, maanta waxaa nolaga baahan yahay waa 15 qofood oo si cadaalad ah, oo aan qabiil lahayn, oo aan eex lahayn, oo aan ka fog wax walba oo musuqmaasuq ah, inay ku soo baxaan si bulshada loo adeego. Maxaa yeelay bulshadu ma ahan qof ama qoys, ee bulshadu waxay u baahan tahay wax tayo leh. Waxyaabaha na dili waxaa ka mid ah in wax walba lagu soo saaro 4.5 waxay ku tusaysaa marka bulshadu meesha kaliya ee caafimaadkeeda laga heli karo ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto inay haween ku tahay. Marka imtixaana idin sugaa, hadalka idinkuma dheereynaya, imtixaanka waa noo furan yahay, haddana waa bilaaba doonna hadduu alla idmo. Guulaana idin rajaynaa 15 soo baxdana inta kalena inay ku qanacdo u hambalyayso ayaguna ay waa lagu qoro akoonka lacagta kuugu soo dhacay inaysa isdhihin. Annaga waa la xisaabtami doonaa intaan xafiiskaas joogo, miitina yeela doonaa. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garoobe, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah safro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka oo diiradda lagu saarayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey madaxda iyo shacabka Puntland soo dhaweynta diirin oo loo sameeyey, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saareysa
adkeynta wada shaqeynta dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dalka. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya Puntland. Waa ku mahadsantihiin, waxaan mahad gaar u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay ii soo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysay aan imaado, waa magaaladaydii oo muddo 14 sano aan ka shaqeynayay. Marka farxad iyo reyreyn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aad ii fidiseen madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin. Qaybihii dhexe barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay warka caalamka iyo Cumar Guux. Adoo maasantay daacad, waxaa weli muran xoogan oo siyaasadeed uu ka taagan yahay maamulka Nirshabeelle oo dhammaan loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Nirshabeelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Waxaa muranku uu cirka isku sii shareerayaa marba marka kasii dambeysa, kadib markii saraakiil hubeysan oo qaab maleeshiyaad ah hubeysan ay markaasi kasoo horjeesteen maamulka cusub ee markaasi loo dhisay maamulka Nirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, General Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa kulamo kala duwan waxa uu duleedka magaalada Beledweyne kula qaadanayaa saraakiisha maleeshiyaadka ee Nirshabeelle kasoo horjeeda, kuwaasi oo qaarkood uu hogaaminayo jeneraal lagu magacaabo Xuud. Kulamadan ayaa waxaa loogu xoojinayaa sidii looga hortagi lahaa in mar kale uu dagaal halkaasi ka qarxo, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka socdeen kulamo xal loogu raadinayo dadkan kasoo horjeeda maamulka Nirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin isugu jira madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, golaha wasiirada qaar ka tirsan, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Soo dhoweynta ayaa waxaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane sidoo kale ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Saciid Cabdullaahi Dane iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay si wadajira warbaahinta ula hadleen kadib markii halkaasi soo dhoweynta loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha, iyagoona sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo masiiri ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, sida uu ku sheegay barta uu ka isticmaalo baraha bulshada. Waxaan maanta kulan naqaday sharaf ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Khayre ayaa sidaasi ku daabacay bartiisa Facebook-ga. Waxa uu intaasi ugu dambeyn, dowladda Mareykanka ayaa ansixisay adeega tallaalka ee looga hortagayo cudurka COVID-19 kadib markii saraakiisha caafimaadka Mareykanka ay kasoo horjeesteen in ay muhiim u tahay in la helo tallaal. Dadka ku sugan Mareykanka oo uu saameeyey cudurka COVID-19 ayaa lagu wadaa in ay bilaabaan qorshihiisa tallaalka. Hay-adda cuntada iyo daawooyinka ee Mareykanka ee loo yaqaano FDA ayaa shaacisay tallaalkan, iyagoona sheegay in laga bilaabi doono qaybo ka mid ah waddanka Mareykanka. Gudaana saaxiibyaal, weygeyntaas wararkii caalamka aan dib idin kugu celiyo daacad iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya. Wasaaradda Haweenka Galmudug ayaa kulan ku soo gabagabeysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug. Maahir Tawakkal ayaa sii dheerinaya. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug lagu soo gabagabeeyey barnaamijka toddobaadka xuquuqda aadanaha oo maalmahan ka socday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedkaasi Galmudug oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa sheegtay inuu ahaa dadaallo lagu doonayay in lagaga hortago tacadiyada ka dhanka ah ee habeenka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Barnaamijkan saamaasha ku qaran 16 maalmood uu socday, qodobyo badan oo kasoo hadlay, meelo badan uu soo maray, magaalooyin badan lagu qabtay, maalinta ciyaalka adduunka ku jirtay, boorar dejinay, maalinta human rightska ku jirtay oo ayna message aan dirnay, maalinta waxaa ku jirtay tacadiga loo geysto dumarka oo qaylidhaan dheer aan ka dirnay, waxaa ku jirtay maalinta curyaaminta oo sidoo kale ayada wax aan ka sameynay ii sheegalkacyay inta
marka programyaal badan kala nooc ah ku jireen oo intaasna ay tahay wacyigelin iyo mataqaanaan ka hortag laga hadlayo dhibaatooyinkan soo noqnoqda oo ka dhaca gobolkeena. Marka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa 16-kii soo gabagabooda 15-kii November oo noo bilaabmay, maanta bisha 10 ah oo noo soo dhammaaday. Marka si fiican oo sharaf leh noogu soo dhammaaday, hawsha way noo qabsantay. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare Qorqor ayaa magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo baaritaan ku sameyn doona dilkii dowladka degmada Balanbaale looga geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddigan waxaa hoggaamin doona wasiirka amniga gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta dowladaha hoose Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan xubin ka ah wasiirka warfaafinta, wasiirka dowladaha cadaaladda, xeerarinta guud, taliyaha nabadsugidda Galmudug, kusimaha taliyaha ahna taliya xigaanka ciidanka booliska Galmudug, gudoomiyaha degmada Gurceel, gudoomiyaha Dhoosamareeb iyo gudoomiyaha degmada Balanbaal. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shiraf Falaqle ayaa wareerta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha u akhriyay saxaafadda, isagoona xaqiijiyay in ciidanka amniga qabteen qaar ka mid ah dadkii lagu tuhmayey dilkii saraakiishaas. Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in ay ku habsadeen beerheeda ayax fara badan, waxaana ay sheegtay in ayaxan ay waxba tabar aysan markaa u hayn. War arrinka ku saabsan marka la hayno sii dheereeyo wariyahayaga Sakariya Loof. Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa bilowday dadaal lagu doonayo in lagula dagaalamo ayax ku habsada qaybo ka mid ah gobollada dalka. Axmed Nuur Xaaji Cusmaan ayaa sheegay in awooddoodu ay ka badan tahay ayaxani faraha badan, balse ay wadaan dadaallo kala duwan. Waxaa saameeyey ayaxa, waxaana yimi koronkor aad u badan oo uu ka tegay ayaxii faraha badnaa ee Galmudug soo gaaray. Marka sida aawada tiimamka Wasaaradda Beeraha, waxa ay howlgal joogta ka wadeen dhammaan deegaanada Galmudug. Bishii hadda dhammaatay waxa ay ka shaqeeyeen 20 casho oo ay ka shaqeynayeen dhammaan deegaanada Galmudug, Wasil, Qaydaro, Bacdweyne, Celguula, Gaalkacyo iyo dhammaan laamiga dheer min Gurceel ilaa Gaalkacyo. Waxaa kaloo laga shaqeeyey deegaanada Cabudwaaq, Balanbaal, Xeraale, Mirjicley iyo ay kaloo badanba. Marka sidaa awadeed, runtii ayaxa sanadkan yimi ma aha mid ay wasaaradda kabaasid ahaan ku filan tahay. Tiimamka wasaaradda oo kooban iyo ayaxo aad u badan waxa uu geystay dhibaato aad u ba'an iyo khasaarooyin xoog leh deegaanada Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Soomaaliya in ay gurmo degdeg ah la soo gaaraan dadkii u dhibaateeyey ayaxa ee deegaanada Galmudug. Waxa uu baabiyay beerihii reer Galmudug ay sida xoog leh ugu soo jeesteen ee ay dhaqaalahooda iyo xooggooda isugu dareen oo runtii ahaa beera lagu naalooda Galmudugna la rajaynayay inay gaarto isku filnaan xagga qudaarta iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin waxaa baabiyay ayaxii, waxaa kale uu baabiyay daaqii. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka reer Galmudug ee qurba joogta ah, walaalahooda daaqii iyo beerihii laga baabiyay inay la soo gaaraan gurmad hay-adaha samafalkana sidaasoo kale. Waxaa kalan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka ee naga caawiya arrimahan kahortag ayaxa in aysan ku filneyn wasaaradda iyo tiimamkeeda hadda shaqeeya la dagaalanka ayaxa. Waxaana ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta dhammaan hay-adaha samafalka inay gacan naga siiyaan tiimamka garaamka. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar. Wafdi ka socda hay-adda UNESCO ee qaramada midoobay oo ay hogaaminayso xigeenka madaxa xafiiska Soomaaliya Sande Eesac ayaa gaartay magaalada Doolo ee gobolka Gedo. Wafdiga ayaa la kulmay kooxaha samafalka maamulka degmada, dadka iyo deegaanka ay wareysteen. Waxayna ka wareysteen adeegyada gargaarka iyo caqabadaha taagan. Waxaana ay booqdeen xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee qaramada midoobay ay ka hirgelisay Doolo. Magaalada Doolo waxaa ku yaalla xerya ku nool yihiin dad fara badan oo qaxooti ah. Wafdiga ka socda hay-adda UNESCO ee qaramada midoobay oo ay hogaaminayso ku-xigeenka madaxa xafiiska Soomaaliya Kenya ayaa gaartay magaalada Doolo
iyadoo halkaasi ka xaq wareystay qaxootiga halkaasi ku noola. Qaybihi dambe ee barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya ayaan soo gaarnay aan ka codsado warka caalamka iyo Cumar Guux. Adoo maasan dadaad, waxaa weli muran xoogan oo siyaasadeed uu ka taagan yahay maamulka Nirshabelle oo dhammaan loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Nirshabelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Waxaa muranku uu cirka isku sii shareerayaa marba marka kasii dambeysa, kadib markii saraakiil hubeysan oo qaab maleeshiyaad ah oo hubeysan ay markaasi ka soo horjeesteen maamulka cusub ee markaasi loo dhisay maamulka Nirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax ayaa kulamo kala duwan waxa uu duleedka magaalada Beledweyne kula qaadanayaa saraakiisha maleeshiyaadka ee Nirshabelle ka soo horjeeda, kuwaasi oo qaarkood uu hogaaminayo jeneraal lagu magacaabo Xuud. Kulamadan ayaa waxaa loogu xoojinayaa sidii looga hortagi lahaa in mar kale uu dagaal halkaasi ka qarxo, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka socdeen kulamo xal loogu raadinayo dadkan ka soo horjeeda maamulka Nirshabelle. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin isugu jira madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, golaha wasiirada qaar ka tirsan, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Soo dhaweynta ayaa waxaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane sidoo kale ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Saciid Cabdullaahi Dane iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay si wada jira warbaahinta ula hadleen kadib markii halkaasi soo dhaweynta loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha, iyagoona sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo masiiri ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka sida uu ku sheegay barta uu ka isticmaalo baraha bulshada. Waxaan maanta kulan qaday sharaf ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Khayre ayaa sidaasi ku daabacay bartiisa Facebook-ga. Waxa uu intaasi ugu dambeyn dowladda Mareykanka ayaa ansixisay adeega tallaalka ee looga hortagayo cudurka COVID-19 kadib markii saraakiisha caafimaadka Mareykanka ay ka soo horjeesteen in ay muhiim u tahay in la helo tallaal. Dadka ku sugan Mareykanka oo uu saameeyey cudurka COVID-19 ayaa lagu wadaa in ay bilaabaan qorshihiisa tallaalka. Hay'adda cuntada iyo daawooyinka ee Mareykanka ee loo yaqaano FDA ayaa shaacisay tallaalkan, iyagoona sheegay in laga bilaabi doono qaybo ka mid ah waddanka Mareykanka. Gudaana saaxiibyaal, weygeyntaas wararkii caalamka aan dibadda kugu celiyo daacad iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya. Fahsanid Cumar Guux, warkaas caalamka ayaa u dambeeyay barnaamijkii Saaka iyo Soomaaliya. Waxaana barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya nili socodsiiyey arrigoo daacadda, halka uu farsamada ka qaabeynaya mahad arkay sidaa iyo nabadgelyo.